كحنا وبدأ عصت 24 تي في حقيها جودة حزبك معارض كاي ودني خضر حسين عبدي ومانتا قيبك هم يدور في ديانة كلها اللي حرمت جود حزبك ودني كله هاي مجالدة هرجيسة يا وح وكه اللي حنون كزامين تبان دنيا كوية شيء كورونا فيروس أما كوفيد 19 وحنا حكومة الصومال الآن أسوأ شديء إن الحدود ما بحدودها الصومال الآن إسلام مركزين اللي تشوشيا ديارة إثيوبيا أيرلين إكسو دكتور كورونا الصومال الآن قارن كعاصمة الصومال الآن هرجيسة si looga baaqdo inuu dalka soo galaan dad qaba xanuunka coronavirus sidoo kale waxa hukoomada Soomaaliland u soo jeediyay inay cadeeyso dadka lacagta ay ugu tala gashay xanuunkan coronavirus iyo waliba goobaha dadka xanuunkan qaba amase looga shakiyo lagu karantiimeen lahaa arinta labaad ee khatarta ah iyaduna waxa weeyaan wadamadii wadan waliba xuduudihiisa u xiray wadan waliba dadkii uu iska joojiyay inaga wali xuduudaheena way furay inoo waliba dadka soo safray ee diyaaradda Ethiopian Airlines ku imanaya khatar weyn bay ay nagu leeyihiin marka waxa soo jeedinaynaa in si degdeg ah loo joojiyo imaanshiyaha diyaaradda Ethiopian Airlines maanta diyaaradda Ethiopian Airlines aqoonsi ma sido laakiin tii waxa suurtagal ah inay COVID-19 ay noo sido oo khatar inagu ah marka waa inaynaan wax kale eegayeen wax kale aanayna ka fakarin aan joojino waayo wadan waliba isagu dantiisa eegaya waa uu joojiyay travel-adii iyo dadkii uu imanayay soo socday dawladdu sidoo kale waa inay sheegtaa bajet cayiman oo ay ugu talagashay arintan la dagaalankeeda iyo waxa ay ka qabanayso iyo sida ay ula dagaalamayso iyo bajetkaasi sida ay u isticmaalayso hadii la hayo sir maaha dawladdu hordhan way ka hadlayaan waxa ay bajet ugu talagaleen ceeb maaha tamirteenu way yartay dhaqaalahaynu haysanaa wuu yar yahay laakiin haddana Soomaalidu waxay ku mahmaada xoolo darqil ma waayo waa in maxaan ku nadaa xukuumadda ay bajetka ay arintan ugu talagashay ay noo sheegto waayo sababtoo ah xanuunkan isaamaynta ugu badan dadka danyarta ah ku yeelanaya tamarta daran ee taagta daran ee noloshooda ay ku xidhan tahay inuu qofku inta maalintii kala ho wuxuu maalintaa ku noolaan lahaa oo maalintaa soo helo qofka ma fariisin kartid haddana noloshiisa si kalaasto si kalo aad u dabarta aanad helin marka dadka tamarta daran sidii loo caawin lahaa xukuumadu iyadana waa inay qorshe ka keento oo ay dadkana la wadaagto hadii la helo insha Allah wacilmi maxamed umar al-muraj wararka telefishinka badaas hargeysa.